Dictano! Basta! Dictano! أنا أقول لك أن أساسي عيدا كابوليكا. كيسو دو؟ باستا! برصاب كابول كا جبيري عبد الكريم آدم حاجي تيري يطليها قيبتا بوليسكا يا كابولكا. أيا مانتا هالكان أو هارونتا تاليسكا قيبتا بوليسكا كا قيب غالي مناسبة حسكا سدن غوردا كسوري ستي أساسكا عيدا كابوليسكا سو ماريلاند. wana saabka gobolka gabiile iyo taliyaha qaybta booliska ayaa ciidamada booliska ka qaatay salaan sharaf iyagoo halkaasina lagaga sheekeyay taariikhda aasaaska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sanad guuro wanaagsan oo sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliland aan ciidanka booliska Soomaaliland marxalado kala duwan buu soo maray oo kolba heer baa la marayay xaaladan hadaan joogno wuxuu marayaa xaaladii ugu wanaagsanaa ciidanka booliska gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Gabiilay mararka qaar kood waxa ay raadaan xalaa ciidankii ugu horeeyay waxa jirtay hal baabuur oo kaliya ee uu lahaa booliska mar maanta waa daraja halku marayo oo wax ilaahay lagu mahadiyo ee dalanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiilay sanadkan shilalka ka dhacay ayaan qowl bixinayaa 300 iya sad afar iyo sadex iyo afartan shil waa totalka guud haddaan taariikhda booliska dib ugu soo laabto anigu waxa weeye 2003 taliye saldhig ayaan ka ahaa degmadan iyadoo degmada Gabiile inta ay xukunto ayuun baan ay xukumi jirtay halka maanta horumarka la gaaray waxaad ka garanaysaa rugta wajaale rug bay ahayd wajaale maantana waa 2 saldhig halka waxaad ka garanaysaa isbeddelka ciidanka booliska Soomaaliland iyo horumarkiisa saddexda qodob ee mataanaha isku madheerta ah ee identical twins of the police duties baa leeyahay saddexda mataqaanaay mataana ah ee isku madheerta ah waa ka hortag iyo ka dabatag ilaalinta iyo nafta iyo maalka iyo qabashada eedaysanayaasha iyo maxkamad horgeyntooda intaas uu boolisku aasaasan yahay saddexda qodob saddexda qodob ee mataqaanay mataana ah ee isku madheerta ah muhiimaddu waxay tahay in aynu maanta isugu nimid inaynu munaasabadan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland aasaaskii 30aad aynu kula qaybsanno farxadda iyo raynraynta uu ku taagan yahay booliska Soomaaliland iyagoo mar walba u taagan ilaalinta iyo xushmeynta nabadda iyo wareegidda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay hadh iyo habeen heegan u yihiin shacabka Soomaaliland waxaan oran lahaa ciidamadeennu waa kuwa aynu nabadgelyadooda hadh iyo habeen ku taagannahay in lala shaqeeyaana oo la ixtiraamaana waa waajib ina saaran oo aynu inaguna la shaqeyno oo shacabku la shaqeeyo oo ay ilaaliyaan xushmadda dareeska qaranku leeyahay shicaarka calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhinaca ku sitaan qiimeynta iyo qadarinta uu leeyahay koofiyadda ay sitaan qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo astaanta ku taala in la ilaaliyo oo lagu xushmeeyaana waa shay waajib ku ah shacabka Soomaaliland iyaguna sidaas oo kale ay ilaaliyaan shacabkooda waxay qurux badan tahay boolisku markuu ku yimaado inaad si sharaf leh u raacdo askariguna wuxuu xaq ugu leeyahay qofkan muwaadinkii inuu ilaaliyo qofkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay kiriyano ibraahim televisionka CBA gobolka Gabiilay masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121